الله الرحمن الرحيم أصحابي كسو دواد كنال كنان فايدة كوكين ميل كستو داد دونك كتشوكتين ولا الله عصبو حالي سو دواد ولا لي هرو نولو تشوكن وحالي وما سنتين سيد قروح دبضان نولو تشوكتين من الله أصحابي ما انتن كسو دواد بريس يب ما شاء الله يهلب أري ما شاء الله اللي قشي كينكن على بتان قروح دبضان ما شاء الله الله نود دويو أذن كنو حان الله يدد داو شو عاد في ديان والسمي ما شاء الله صلاة تغني مسقد ديني سيدتن اي ديار كوتا هاي مركو حان الله يا صحابي لك يشاركا فضلا هنجي إلو مننا واتكم بها تسنتين أصحابي هل كانوا حان كو يستوى هيليب كانوا هيليب أو لوكا واي أو أري إيه أيان صوت ديار صدي سيدك الحلقة دي هاف مرق دياجة نوحان صوت ديار صدي محايا تكبسر عليهم بصل دور حواتي أسكد حواتي بوربور إيه حواتي يقو إيه مارتا يوحكا لكو در درسان واي سيدا دقي يري إيه وحاسو لنا كتر جلو marka intaan aan rabaa dabka inaan isku saaro hilibka intaad rabto qofku wax uu rabo ayuu sameysan karaa aniga hadda hilibku waa ii badan yahay laakiin aad ugu intaad rabto isticmaali kartaa macnaha is dhiir inta badan waxay sii waxay inta yar intee in ka badan hadda rabo leen intaan ka badan aad waxay san kartaa tay marka dabkan waa waxaan rabaa inaan marka hore ku sii waxeyo si oo maaragtay u sii karsamo hilibka maraq ayaan ka rabaa marka فاسربا ديان قدربا ان شاء الله بس شطان وقدرا سيدو كل حياتي مرق بزاد كسر علامتهم مرق بريس وكوكر صراحة رما أنا كبحية مرق هذا نقول كيس أنا ولا رينا يا بس لا هذا هدي بكا مرق وحاسو بنا يا واكد بنا يا مرق يهدي بواسو خلاميرا إن شاء الله كي مرق واكسو ميرا مرق حاسو بنا يا سو غيرا نقدر صنا يا سو أحنا رب عرف يقول نقضى وما أرد أصو أصو جدوتة صنا سو أحنا رب أسكو سو عرف إن شاء الله yar oo marq digaag aan ku dara soo waxaan rabaa dhanaanka xogaa uu ku yiriyay la marqi waa laga baxshay oo dhanaan ugu yeesho marka intaan insha Allah taaba isku dibowla abaar isku u imid koobo si isku naha siis u gudbinayo hidib oo mataatay masha Allah aan ayno ku soo baxaan rabaa hadduu Allah iyo waa kana waa hilibkiisaas u soo gudbitay hadda waan ka dameynayaa dabka een tartiibtiisu iska bislaanayay kasa ma sha Allah ku wad dibola briskan karsanayna صوت الحلقة. مكان صوت الحلقة
ولكن هناك الكثير من المشاهدات التي تتمكن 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 من هذا waxaan ku shubanayaa briiska briis basmati way briiskan een waa soo dhaqay een waxay ahayto cabaar oo banaanka ii yaalay soo dhaqan saas hadda isku dhigdaga briiska la iska dhaqa waye waxa uu waxa waa bur ee beer laga soo guray oo wasaq la waye dadka asagoo dhaqinay wax iskaga shubtaan in nadiif yahay u maleeyaan marka in la iska dhaqaa fiican briska aan meeshaan waxaan ku haystaa maraq digaag iyo xawaajir bur waxa xawaajir dhuub waaye iyo maxay tahay xawaajir marwo saddexdaas aan ku darayaa sidoo kale tuun iyo kabsar caleen تانا ربع سكتي عن الناس فوق قلايا بريسك ويكون معاي هاي إن قلايا هدي أنا قلايا ني بريسك معان من نقطة وبيع لسك هذا الشبه بريس معان كسدار تتقلاه حير إن هذا ويسا قلاس بمركو حربا maraqii aan awl hor ka shubay ee maartay hilibka ayaan miiranaya oo kulayl ah saan ku dhex miira soo saqda dhan aan uga saaray waxa oo waxaan ka wadaa wixii lagu karkariyo dhan basashi iyo xawaajiyaashu ku jiro dhan waa ka hareen ilaa maraqii oo nadiif ah la meesha hadda ku shubay in haddana u dhadhamiyo waa biyihiisa sida uu yahay maraq inuu leeyahay inuu cusbo kale u baahan yahay iska tijaabiyo uma baahna okay waaye ka suubinayaan waxaan haystaa abonimiyankan ayadaan rabaa inaan maaragtay subriska uu ugu noqdo maaragtay qoomitaati dabkana waa u yaraynayaa si uu tartiibtiis iskaga karsamo saxaabee waa kanaa briskii waa noo bislaaday maasha allah si aada qurux badan u noqday macaan badan midana waa diyaarsanaynaa duu si oo maartay miiska aanu geeyo insha allahu waxaan samaynaynaa insha allahu bariiska hilibkaan rabaa dhexda inaan ka dhigto alayhno insha allah soo miiskan soo dhex saari rabaa haddu alayhno so qof walbaaba wixii ay rabto saxmaa geesaha looga dhigayaa qof walba waxay rabta ka gurana intay cuni karto haddana waxaan samaysanaa bardhadii aan ku shubtay ku diyaarsanayaa meeshaan waxa igu jira sibiibkii iyo lowskii basashii maasha allah waxaan rabaa insha allah saxan qurux badan in la dhex geeyo kooxda insha allah sugeysa hadduu ilaahay calaf ugu galo
waxaan idin leeyahay aad umahadsan tihiin sida quruxda badan aad u daawateen fiidiyogan asxaabe. aada iyo aada ayaad umahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad sabsab garaysaan, leeg garaysaan, sheer garaysaan, wixii komana aad ii dhaaftaan. waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.